labada kuliyo ya todobaad baan leh waxa aad geysanaya bay bay waa hubta todobaad hadii kale ma jareeyaan oo salaamada way way abdii suusha si aad joobtay taasi noqon weyday inaad ku gudbisaa waa tahriibisa hadaa dadka magaaladiina wallahi wallahi ibn talaay wali wax leh hadaa tahriibiya billahi rahmaani rahiim assalaamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan idil ahantiin badawadayaal halkani waa telefishinka madaxa banaann ee raya tv haatan waxaynu soo gaarnay mar kale iyo waqtiyadeed nooga barateen inaan idin soo tabino barnaamijkeena su'aalaha rabadaanta kaasi oo aynu maanta ku eegi doono su'aalo kala duwan oo isugu jira kuwa diiniya kuwa madaniya iyo kuwa welibana dhinaca dadka ku sugan magaalada dalka iyo gobolka intaba barnaamijkeenani ayaa maanta waxaa si gaar ah u maalgelinaysa jaamacadda caalamiga ah ee ku taalla magaalada Borama ee Ela University taasi oo aanu dadweynaha ku guuleysta barnaamijkani su'aalaha aanu siin doono abaalmarin ay bixinayso jaamacadda Eelo dabcan jaamacadda Eelo oo ka mid ah jaamacadaha ugu qadiimsan magaalada Borama sidoo kalena ah jaamacadihii ugu horeeyay laga furay magaalada Borama ayaa waxa lagu bartaa ilaa iyo 18 kulliyadood kuwaasi oo isugu jira qaybaha kala duwan ee kulliyadaha waxbarashada dhinaca diploomka iyo waxa kaloo dheeraada dhinaca post graduate-ka ama diyaarinta shahaadada heerka labaad ee master-ta waxa kaloo intaasi ku sii dheer in halkani ay ka jirto koorsooyinka English-ka ee sida degdeg ah loo barto ee loo yaqaan English intensive courses hadaba jaamacadda Eelo oo maanta barnaamijkeena maalgelisay ayaa cidii ku guuleysata su'aalahaynu soo wadna waxaynu siin doonaa abaalmarin ku saabsan oo ka timiday jaamacaddaasi Eelo hadaba markan ku soo dhawaada muuqaal kooban oo ku saabsan jaamacadda يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرح روحي والجسد جلنا بالنور والمدد يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرح روحي والجسد جلنا بالنور والمدد قد وي ادون هركيس غري انم بغور ogeen ka goosanay agaddi weey adoon harkay isguray nimba goor ogeen ka goosanay maalintaan go'een ka soo galbado igurmo nabo iga cangaboe ya rasuulallahi qud biyadi ya habiballahi qud biyadi yawm alfarhi ruuhi wal jasadi jullana binuri wal madadi mugdiban gudaya habengam id agurcud bay gugalay dulgeeda laho mugdiban gudaya habengam id gurcud bay gugalay dulgeeda laho iftingaar kula kusiyay ade igurmo nabo iga cangaboe ya rasuulallahi qud biyadi ya habiballahi qud biyadi yawm alfarhi ruuhi wal jasadi jullana binuri wal madadi giriyad cidlan godon ku aho gudguday gu helo galiliyood giriyad cidlan godon ku aho gudguday gu helo galiliyood gabadanada adago iga noqde igurmo nabo iga cangaboe ya rasuulallahi qud biyati ya habiballahi qud biyati yawm alfarhi ruuhi wal jasadi jullana binuri wal madayal waxaan maanta bilowgiiba halka waxaan ku qabannay sakiriye saxane oo ka tirsan saxafiyinta ka hawlgala gobolka awda sakiriye maanta wuxuu ka qayb qaadanayaa barnaamijka su'aalaha rabadaanta sakiriye markii hore ku soo dhawowray TV ka waran nasiibkaaga ku aadan inaad garan karto su'aalaha fudud ee halkan aanu ku soo bandhig wandhow Ibrahim markii hore waxa salaamaya bulshada xagga naga daawanaysa ee shaashada Ray TV anigu ah hore wax dadii hore barnaamijkan bal waan isku dayi doonaa hadaan garan waayeen waan garan waayay hadaan gartana waan gartay su'aasha marka barantii karaankayga isku dayi insha Allah qayb ka mid ah barnaamijka waliba qaybti ugu ballaarneed adiga dadihiinaya barnaamijkan rabadaatii hore ninkaagi sidaas su'aalaha dadka ugu miri jiray oo maanta dadka hortooda su'aasha ku garan waaya macallin tilleg bay ku sameeyay
kulli marka dhinac laga eego waa macna iska balaaran laakiin marka dhinac kale laga eego waxaan kala mid uun dadka ka qayb qaatayaashii barnaamijka ka qayb qaadanaya marka wixii la wadiyay diyaar baan u ahay marka maanta su'aalu waxay isugu jiraan 1 ilaa 5 mid uun ba dooranaysa 2 baan doortay su'aashay ku soo baxday su'aasha number 2 waa su'aal taariikhi ah waa su'aal xagga taariikhda sideed u maleynaysaa taariikhda inaad isku tiisa kariyo kulley haddaan dhinac kaga taariikhda waxaan isleeyahay waad ku ranto waxa kale waad kaga fiicantay marka dee wax kastana lama wada yaqaane haddaan garto ma ka jawaabee waan gartay marka su'aashaasi iyadoo isku duuban waxay ku leedahay waxaad sheegtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka talinayay markii ay burburtay dawladdii Soomaaliya 1919 okay horta markii 1919 ay burburtay dawladdii Soomaaliya sidoo kale waxa burburtay dawladdii hoggaaminayay dalka Itoobiya Mengistu hoggaaminayay markii dawladdii Mengistu iyadna ay burburtay isla waqtiga 1919 waxa talada si toos ah loo wareegay Malla Sanaawi oo markaa hoggaaminayay kooxii talada ka tuuray madaxweynihii dalkaasi Mengistu Xeelamarin marka Mengistu Xeelamarin isaga wadanka ka talinayay miya xilliga horta Mengistu waxa ka hor dhacay Maxamed Siyaad baa ka hor dhacay isla bil kadibna waxa meesha ka baxay dawladdu hoggaaminayay Mengistu waxaana si toos ah talada dalka loo wareegay Malla Sanaawi marka waxa odhan karnaa bilo ama wiiga ayay kala dambeeyeen Maxamed Siyaad iyo Mengistu marka haday noqoto su'aashu waxa magaranaysaa yaa waqtiga tirinay wax noqon kartaa Mengistu hadii maalmo kadib ama bilo kadib la eegana Malla Sanaawi baa marka tirinay totalka 1990 la yiraahdo haa 1990 way Xeelamarin ninkii ka sii horeeyay ma xusataa de Xeelamarin dhisan la soo ma Ra'iisul wasaare Mengistu Xeelamarin Ra'iisul wasaare kasii horeeyay Ra'iisul wasaare kuma horeeyna boqor baa ka tirin jiray boqorkaasna wuxuu ahaa Xeelasalaase isagaa dilo Mengistu markaa meesha la wareegay Mengistuna Malla Sanaawi baa ka tirin sanu Xeelasalaase ma aan Xeelamarin mise sanu meesha haysta de wuxuu haystay 47kii ilaa 1990kii ilaa 1990kii haa ilaa 1990kii Malla Sanaawi Ra'iisul wasaare ugu waqtiga dheeraa baa wuxuu haystay 1990kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2012 iyo aad baad maadsan tahay maanta waxaan rajaynaynaa inaad su'aashaas si fiican nooga garatay laan waxaan jeclaa halka hore inaad bal si fiican u dhex fadhiisato laakiin maanta sakariye wariye sakariye saxale aad iyo aad buugu guuleystay hanaayo waxaan ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Eela University ee magaalada Boorama abaalmarinta maanta naga gudoon dhinaca kale taariikhda waxaan inaad dadaalkeeda sidaa u sii hayso ayaa kugu bogaadinayna okay maasan hadii la helo dabcan waxa ay jooga qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama markaa ugu horeysa magacaaga magacaygu waa Shamsuddin Cabdi Qani Cabdi Shamsuddin oo arday baa tahay mise ganacsade arday baana kulliyad jaamacadda dhigata jaamacadda Eela University kulliyadda dhigata kulliyadda management science ka ma sha Allah sanadkii imisa waxaan ahay junior saxwaana degree waa degree ha weeyey maanta hadii de su'aashana ku weydiinayna aad garato waxaad helaysaa abaalmarin laga soo qaaday jaamacaddaada dhigato sax abaalmarin ay bixinaysaa jaamacadda Eela University ayaad helaysaa su'aashani waa su'aal aad adigu dooranayso 1 ilaa 5 ayaa waxaad ka dhexboodaysaa lambar 2 sax marka waa 1, 3, 4, iyo 5 afarta kale ayaad mid ka mid ah dooranaysaa 2 ka dhexsaar afarta kale inta kale marka haw 1 baan dooran 1 baan dooratay weeyey waa sax su'aasha ku soo baxday maanta waa su'aal diiniya waa su'aal aad u fudud waana su'aal aad u fudud oo aan isleeyahay arday jaamacadda ama jaamacadda dhigtay inuu gartaa inuu garto aad iyo aad baa fudud ah oo ma dhici karayso inuu garan waayo su'aashaan sida kuugu sii tacliiqiyay rajaynta leeg ma ka qabtaa inaad garato waxaan isleeyahay 100% garan doonta 100% haddii su'aasha sida basiidka looga dhigay way xagga diinta sidee isku tihiin aad aad baad u fiican tahay mutaalim waana xayma insha Allah insha Allah faqo mutaqafana way su'aashani waxay ku leedahay iyadoo isku duuban ha jeegtaa saxaabigii shahiiday isagoona salaadna tukan oo sujuudna dhulka saarin saxaabigii shahiiday ayaad sheegaysaa
waxaan u maleeyaa inuu yahay saxaabiga Camar bin Ahmar bin wa dagaalkii uu xidbu ku shahiiday ma xasuusan kan weeyay iska koomana waswaal diiniya waswaal ay dad badan oo adiga ku roomida laga yaabo 100% garanayaan ay garanayaan inta siirada haysa way garan inta kale aanay garanayn ha inta siirada haysa ayaa ugu badan weeyahay ee ka waran maanta inaad weeydii abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadii ardayga ka ahay wallahi wana si bound garatay wana si ka insha Allah marka dambe inaan ku guuleysta laga yahay ayaa heli doota insha Allah weeyahay markan la eel waxa soo dhaweeyayna mi su'aal kale ku weydiinayna adiyad buu maatsayay markana waxa soo dhaweeyayna su'aashaasina waa laga faa'iideysan doonaa balse markan waxa weydiinaya magaca Cabdisamad Cabdisamad oo maarday baad tahay mise ganacsade waxaan ahay arday haddii karaatoontana sidataa maxay tahay ganacsadaha ugu weegta kulli ganacsada labadaba kuma maaranto ardayginada kulli shaqo u baahan yahay weeye labadaba labadaba weeye barnaamijkiisu wala aanu wadaad halka ka aragtay halkaas aad ka soo orotay kalsoonida leegba soo qabtay inaad su'aal walba ka jawaabi karto kulli waxaan ahay arday qaybta caafimaadka kullida medicalka barta sax hadii caafimaadka la taqaloodo 90% waxaan hubaa inaan garan doono ma sha Allah asugu yahay jawaabtu waxa noqon doonto weeyahay waxaad ii sheegtaa marka kulliyada caafimaadka jaamacadii ee waxaan dhigtaa Adal Medical University ah specialist ka guna ee laboratorist ah sax weeyahay su'aashani waa horta sanadkii imsa waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyay ah third year weeyahay su'aashani waxa weeye number baad dooranaysaa ta ka faa'iideysiga kuma siinayo siba uu yaraad ka tahay waxa ku siinaya number 3 la number 5 mid doora sax ee number 3 la number 5 kulli 3 baad doortay su'aasha saddexaad iyo dooratay aadiyad weeye su'aasha ku soo baxday waa su'aal aad iyo aad u dhibir waagaas waa su'aal aan isleeyahay adigoo kala wax ka barta jaamacadda magaalada Boorama ma garan waayi karo si fiican waana su'aal ku saabsan su'aal madaniyo ku saabsan magaalada Boorama si fiican khaasatan waxa ku sii saabsan tahay jaamacadda si fiican su'aasha noocaas ah kalsooni inta leeg baad ku qabtaa inaad garato kullay deeni kastaba jaamacad buu dhigtaa jaamacadda dhigta iyadoo tayadeedu ay sarreys weeye in hadana hadii ay ku saabsanaato waxaan hubaa inaan garan karo weeye waxay ku leedahay su'aashani goor ma la aasaasay jaamacadda Eelo kullay waaba garab jooga jaamacadda Eelo ee kullay waqtigii la aasaasay hadii aan isku dayo su'aasha jawaabteedu ee kullay waxay noqon doontaa kullay aasaaska waqti dheer uu soo qaadanaya waxaan uga jeednaa inta bayaaqadeeda yaani si rasmi ah loo furay weeye si rasmi ah loo furay ha waxa la furay 2014-13 2014-kii mise 2013-kii labadaas daawo sanadka kullay sanadka waxa la dhahay isku jira magaranaysa 13-kii 14-kii ayaa la furay ayaa la furay si 14-kii aad wax ligaa masigandiriga dhiganeysa 2014-kii waxaan ahaa 8 eer baad hayd ha marka maanad maqli jirin inay jirto jaamacad ayaa loo waqti dheer kullayda waa jaamacadii labaad ee gobol ha oo ku xigta jaamacadaha kale way amud waqtigii la furay marka laga imaado kullayda jaamacad aan dhigta waqtigii la furay hadii la weydiiyo waan garan karaa jaamacadda Adal University laakiin taana dhigin laakiin taana dhigin karo ku aad baad u mahadsan tahay waxaan filayaa su'aasha inaad ku guuldareysatay si rasmi ah uma jeegin su'aashana waxaan uga faa'iideyn doonaa dadka kale waxaan ku rajaynaynaa in marka dambe aad garan doonto hadii la heeyo su'aasha jawaabteeda taawadeel wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha rabadaanta oo ma tahay marti gelinayso maal gelinaysa aan idhaahdo jaamacadda Eelo University City oo lagu dhigto in ka badan 18 kulliyadood oo isugu jira takhasusaadka degreega koobaad iyo waliba post graduate ka qaybta diyaarinta shahaadada heerka labaad ee master's degree iyo waliba qaybaha diploma waxana ku dheeraada in aad luqadda ingiriiska koorsooyinka loo yaqaan intensive ka aad ka heli karto jaamacadda Eelo xilli kasta oo aad timaado waad iska soo diiwaan gelin kartaa jaamacadda Eelo oo maanta maal gelisay barnaamijkeena ku soo dhawow markana muqaal kooban oo ku saabsan san jaamacadda Eelo
يا رسول الله قد بيتي يا حبيب الله قد بيتي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد يا رسول الله قد بيتي يا حبيب الله قد بيتي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد قدي وي أدون هركيس كوري أنين بقور ogeen ka goosanay agaddi weey adoon harkay isguray nimba goor ogeen ka goosanay maalintaan go'een ka soo galbado igurmo nabo iga cangaboe ya rasuulallahi qud biyadi ya habiballahi qud biyadi yawm alfarhi ruuhi waljasadi jullana binuuri walmadadi mugdiban gudayaa bengam id agurud bay gugalay dulgeedalo mugdiban gudaya habengam id gurud bay gugalay dulgeedalo iftingar kula kusiyay ade igurmo nabo iga cangaboe ya rasulallahi qud biyadi ya habiballahi qud biyadi yawm alfarhi ruhi waljasadi jullana binuri walmadadi giriyad cidlan go'donku aho gudgudaygu helo galiliyood giriyad cidlan go'donku aho gudgudaygu helyo galiliyood gabadanada adaago iga noqde igurmo nabo iga cangaboe ya rasuulallahi qud biyati ya habiballahi qud biyati yawm alfarhi ruuhi waljasadi jullana binuri walmad wa tahay daawadayaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta oo maanta ay meel gelinayso jaamacadda Yale University markana waxa ay joogaa mid kamida dhalinyaradii magaalada aniraade waa qudmadi magacaago saddexan dadka u sheeg miisaanow alaykum assalaam warahmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa miisaan maxamed miisaan waa inaka haysta meerada miisaan muslim center marka waxaan leeyahay soo dhawaada weeyay misal su'aashan ku soo baxday waa saddex waa laba number number 4 iyo number 5 labada mid u taabanaysa marka labada mid dooro number 5 iyo number 4 4 kan la helo 4 ka soo horeeyay 4 ku doortay weeyay su'aashan number 4 ee ku soo baxday waa su'aal diiniya waa su'aal aad u dhib yar waa su'aal aad u fudud su'aashani sida u fudud ee diiniga rajinta leeg ma qabtaa inaad ku guuleysato waan ka in la walaalahay inaad heemo yaani akay misaba garmaray su'aasha diiniga la leela ma tahriibi baa arkay isaga weeyay misaba wuxuu bal qaaday inuu tahriibi doono hadii uu garan waayo su'aasha marka kulli markhaatiyo fara badanna meeshii joogan su'aashani iyadoo isku duuban waxay leedahay waxaad sheegaysaa magaca saxaabigii hoggaaminayay asxaabtii nebigu soo diray Abdul Habash asxaabtani waxay timiday magaalada Sayla horta diintu magaalada Sayla iyo magaalada Madiina kaba soo horgaadhay Madiina ku soo horgaadhay Madiina ku soo horreysay Sayla waa goolma malaha ma waxa lay markay timid Abdul Habash bi isu wareegtay hijriyadu ma dhicin markay Sayla joogeen hadda waa hijriyadu haye qormay timid hijriyadu waqtiyada yala qoray waqti iyo dabeey weeye su'aashada taba su'aashada oo soo noqolo saxaabiga ha saxaabigii hoggaaminayay asxaabta ka timiday Abdul Habash nabigu soo diray saxaabigii hoggaaminayay ba marka laga rabay magaciisa asxaabiga hoggaaminayay horta asxaabtu marka dagaalada la ilaah midna dagaalkii Abdul Habash iyo hoggaaminayay waa xusin saaga buubire marka asxaabo dagaaladu way kala badnaayeen mid Khalid baa hoggaaminayay Khalid bin Waliid uu jiray Khalid baa dagaaliyaha buuha laakiin waxa laga rabaa Allah saaga sama saxaabigii hoggaaminayay hadda su'aasha ya ku soo saar su'aasha waxa kala baraka ya ka fursad ay baad weey ka fursad fursad waxa siinaya hadda ka joon wiisa maqma su'aasha waa aad ka fursad maadaama balaqaad kala aad gashay oo ina taariibaysa ay meesha balaqaad ku yeelo hadda su'aasha marka
saxaabiga ka fiirso saxaabi caana miyuu caadi waxaan rajaynaynaa in mar kale aad ku guuleyso aan kugu celin doono oo mar kale aad guuleysan doonto su-aasha waa ku bedelaya marka maadaama uu ballan qaaday inuu mataqaana uu taariibayo annaguna dhankayaga waxaan garanay si uu ballanqaadkiisa u fuliyo haddii ilaahay idhaahdo inaan bal yar bedelo marka su-aasha kale waa su-aalka faydaysiya waqtigii si rasmiya loo furay jaamacadda eelo ayaad sheegaysaa miisaano su-aasha marka ahaa haddii aad garan weydo lagaama rabo bishiiyo waxaa lagaa rabaa sanadkii haddii aad garan weydo markanjaamacadda eelo horto waqti badan way soo qaadatay intii dadaalkiigaintii soo qabeynayay waqtigii la furay waa labada kun iyo lixdii baan aan filaya haddii kale ay noqon weydana labada kun iyo lix iyo tobanka ayaan ku adkaysanayaaba lix iyo tobanka iyo lixda oo iskumaba dhowo labada kun iyo lixdii iyo labada kun iyo lix iyo tobanka lix iyo tobanka toba labada kun iyo sideedaad iga dhiga haddii kale labada kun iyo sideedii iyo labada kun iyo lixdii waxaan rajaynayaa inaad weli yar ag meeraysanayso fursadana aad baa kugu dheereeyey markii u dambaysay baan iminka ku siinayaa ha waa inaad ha maadaama lixdii iyo sideeddii sheegtay jaamacadda eela xilli sanadkii rasmiga ahaa eel rasmiga eelbaabkal labada kun iyo waxaan ka dhiganaaba ayaa adukama dhigaysid jaamacaddaasi rasmiya loo furay jaamacadda furantay inow kama dhigwaa brefod public maah labada kun iyo todobadii baan lehay waan ku adkaysanaya babaubtaabadaunyotodobadii haddii kale waan taariibaan salaamada haddii su-aasha si aad jawaabteedaasi noqon weyday inaad kugulsad waa tahriibaysaa haddaadoodda magaaladiina waxaan rajaynayaa in kadarta uu ka baxay malaha markii ugu dambaysay soo jeegso oo sanadkii labadii kun iyo toddobadii markii la furay jaamacadda eelo su-aasha laakiin garasho toosa kumaad keenina nasiib baad ku keentay soo maaxmaraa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 
rafanay maadaama tahriibka ka ilaalinayna fursado badan ba siinay hadii kala caawaba inaan babax leeyda ayuu doonaa marka waxa siinayna abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama naga gudoomiyeen barnaamijkan hore wali moo ka qayb qaadatay waa faras iyo ma taa ka qayb qaadatay ee laakiin Ramadaan ka siiyo waqti qabanaysaa ba xaga hadii Ismaaciil iyo Subool guru iyo qaar saariga miisa sidoo kale waxa xusid mudan inuu yahay milkiilaha meherada miisaan oo noqon doonta barnaamijkan xiga ee aynu ku soo bandhigi doono su'aalaha hadii la heeyo ha miisaan elektronis dabcan marka barnaamijka xiga ayuu noqon doonaa waa ganacsadaha meheradaas aad iyo aad baad u mahadsantahay miisa waxaan lahaa waxa la soo dhawaada hadii la heeyo weeyahay waxaynu ku sii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyay gabagabada ee barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta waxay yeeg jooga diktoorkii diktoor magacaaga marka hore Cabdisalaam Xaaji Cumar diktoor Cabdisalaam Xaaji Cumar yaabe ha yaabe diktoorkii baa maanta yeeg jooga marka waxaan la jecelahay diktoorka in isaga waxa uu soo hadhay hal su'aal baa ku soo hadhay su'aashaasi uu baan toos ku weydiin doonaa inkastoo ku fiicnaad inay ku soo baxdo su'aal ma taqaala caafimaadka la xidhiidha haddana su'aalka faa'iideysiga iga hortaala taasa ku weydiinaya su'aasha marka su'aal diiniya waxaad sheegaysaa magaca saxaabigii hoggaaminayay asxaabtii nebigu u soo diray Ardul Habash yacni afrikaani yimaadaan isayilax ka soo degi jiray ayaa laga rabaa saxaabigii hoggaaminayay magaciisa magaciisa soomaa bismillaah raxmaan raxiim magaciisa mahay hore magaciisa sax magaciisa mahay billo hataa isku daydaa gashaa weeyahay diktoor aad baad u mahadsantahay insha Allah marka dambe ayaad ku guuleysan doontaa hadii la yiraahdo su'aalka faa'iideysiyaan weli hayna waxaan isoo agistaagay nin kale oo la yiraahdo Cabdisalaam Cabdisalaam oo magacaagu saddexan dadka u sheeg Cabdisalaam Axmed Barxad Cabdisalaam Axmed Barxad marka hore su'aashu waa su'aalka faa'iideysiga waa su'aal diiniya oo aad u dhibir kalsoonida leeg baa soo qabtay su'aalaha diiniga aad ka jawaabi karto wax badan tii leeg boqolkiiba 80 mise 90 adoo boqolkiiba 70 taasi waxay muujinaysaa in rajadaadu aad u yar tahay garashada dhinaca aqoonta diiniga sidaama lagu macneyn karaa
walu macnay kara dadno ma macnay kara dadno ma macnay kara weeyahay absalaalo su'aashani iyadoo isku duuban waxay ku leedahay hadii aad garato waxa ku siin doona abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo University hadii aad garan weydana wadadaas aad ka baxaysaa marka su'aashani waxay ku leedahay waxaad sheegtaa sheeg magaca saxaabigii hoggaaminayay asxaabtii Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam soo diray Abdul Habash Jaafar buu Jaafar balla waxa uu gaaminay laba kalaahaydo ma laba goorbay kalaahayd markii aayada Jaafar loo akhriyay maxay ahayd aayada loo akhriyay waxaan si galay oo Jaafar baa uu gaaminay laba ma kalaahayn goormay laba kala marun baahayd Jaafar baa uu gaaminay jiiradii Afrikadu hal marun baahayd ku Jaafar baa uu gaaminay Jaafar noo sheeg magaciisa aad i dhameystir magaciisa labaad uu noo raacay Jaafar Gulcaan la maayo Jaafar aqoon kale ma u leedahay Jaafar maxaad ka bixin kartaa sharaxaad kale kama bixi karo ay nabiga adeerkii Soomaa haa ya haga diinta waa isku ficnaada markii la yaryaray markii la waweynaaday dad ayaa xaga la kala daaday weeye Jaafar ibn Abi Talib buu ahaa weeye 12 noo haasumeen iyaga tiradoodii ma sax karnay imi ka su'aasheenana ma laakiin waxa ugu muhiimsan in la saxaabiga hoggaaminayay inuu ahaa Jaafar bin Abi Talib marka su'aashaasi maadaama qaybtii hore sheegtay sidaas aanu kugu siinaynaa abaalmarinta hadii la yiraahdo aanu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo hore ma soo dhigatay ama ma soo martay jaamacadda Eelo may ma soo maray waye jaamacadda Eelo daawadayaal ii qabo jaamacadda Eelo waxaad ka helaysaa dhowr iyo toban kulliyadood ilaa 18 kulliyadood oo isugu jira qaybaha undergraduate-ka iyo kuwa postgraduate-ka iyo diploma-ka adigoo ka heli kara koorsooyin mataqaanaa koorsooyinka kale gaagaaban sida intensive english course marka jaamacadda Eelo waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ilaa iyo master-ka marka ugu dambeyn maxaad soo jeedin lahayd ardayda hadda jaamacadaha galaysa dadamad ma taqaatay abaalmarinta ka wadno jaamacadda Eelo waxa lagu xirnaa weeye adiyad baad ma satay cabs waa tahay daawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeeyaynaa barnaamijkeenii su'aalaha rabadaanta oo maanta ay marti gelisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama barnaamijkeenii ayaa waxaynu ku soo qaadanay su'aalaha iyo jawaabo kala duwan oo la xiriira xagga diinta iyo xagga maadiga kuwaasi oo dadkii ku guuleystay aanu siinay abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Eelo taasi oo bixinaysay abaalmarin u qalanta qofka ka jawaaba su'aashaasi waxaana sidoo kale ka heli kartaa jaamacadda Eelo takhasusaadka la xidhiidha kulliyadaha kala takhasusaadka la xidhiidha kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda haddii ay tahay qaybta masterta ilaa iyo qaybta diploma adigoo ka heli kara koorsooyin gaagaaban oo si degdegana aad ugu dhigan karto dabcan barnaamijkeenni maanta intaas ay ku soo gabagabeynaynaa tan iyo intayna dib u kulmi doono barnaamijka su'aalaha rabadaanta inta ka horeysa waa anigoo Ibraahim Suxufiya iyo welibana saaxiibkay Xamse Jamaal oo idinkaga tagaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh يا رسول الله قد بيتي يا حبيب الله قد بيتي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد يا رسول الله قد بيتي يا حبيب الله قد بيتي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد قد وي ادون هركيس غوري انم بغور ogeyn ka goosanay agaddi weey adduun harkay isguuray nimba goor ogeyn ka goosanay maalintaan go'een ka soo galbado igurmo nabo igacan qaaboe ya rasuulallaahi qud biyadi ya xabiiballaahi qud biyadi yowmal farxi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi mugdiban gudayaaha bengam id agurcud bay igu galay dulgeeda laho mugdiban gudaya habem gam id gurcud bay igu galay dulgeeda laho iftingaar kula kusiyay ade igurmo nabo iga anqaboe ya rasuulallaahi qud biyadi ya habiballaahi qud biyadi yawma farxi ruuxi wal jasadi jullana binuuri wal madad
biyadi giriyad cidlan godonku aho gudguda igu helo galiliyood giriyad cidlan godonku aho gudguda igu helyo galiliyood gabadanada adago iga noqde igurmo nabow iga cangaboe ya rasuulallaahi qud biyati ya xabiiballaahi qud biyati يوم الفرح الروح والجسد جلنا بنور والمد